bukaanada ku jira isbitaalka Buu-Hoodle ayaa loo qaybiyey lacagaha ay soo ururiyeen jaaliyadda midnimo. Wariyahayaga magaalada Buu-Hoodle, Axmed Maxamed Nadiif, ayaa umurtaas eegaya. Deeqdan lacagta oo ay soo direen ururka jaaliyadda midnimo isla markaana loo soo wakiishay gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdifarax Cali Cawil iyo Maxamuud Axmed Cali Macow ayaa maanta loo qaybiyey dadka bukaan jiifka ee ku jira isbitaalka daryeel ee Buu-Hoodle. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifarax Cali Cawil, gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buu-Hoodle, oo faahfaahin ka bixiyey lacagtan iyo halka ay ka timi. Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamuud Axmed Cali Macow. Ugu dambeyntiina, Deeq Heemaal iyo Jaamac Cali Xoog oo ka mid a dhallinyarada u shaqeeya dadka bukaan jiifka ah ee isbitaalka Xagle Toosiye ayaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey. Yaan marka hore u mahadnaqayaa mahadda maanta Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaadna waxaa leh jahliyadda beesha reer u caysaadan oo noo soo wakiilatay aniga iyo Maxamuud Axmed Cali lacag 3,000 ah oo ay soo ururiyeen oo aanu saaka bukaan jiifka halkan ugu qaybinay. Mahadda labaadna waxaan u naqayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa jahliyadda reer u caysaadan oo aan ka garanayo gudoomiyahooda Yaasiin Cali Neebi iyo Cabdirashiid Xaaji Salabaan Xaaji Dayib iyo xubnaha kale ee la socda. Intii uun ugu darnayd un baan wax siinay 290 qof aan u qaybinay lacag. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan uga mahad celinaynaa oo kale jaaliyadda midnimo, gruubka midnimo oo sida gudoomiyuhu uu sheegayey Yaasiin Cali Neebi iyo rag kale aan ka garan karno dhammaantood, cid kasta oo gruubka ka mid a ama jaaliyadda midnimo la yidhaahdo waa u mahad celinaynaa Allah. Sidoo kale waxaan mahad gaar celinayaa nimanka isa soo xilqaamay ee qurba joogta qabiilkeena. Nimankaa isa soo xilqaamay ee qurba joogta ee Ilaahay dartii usoo baxsaday xoolahoodii. Waxaan leeyahay maanta waa maalin hiili looga baahan yahay ummadda Islaamka meel walba ay joogto. Walaalaheena xanuunsanaya aynu soo hiilinno, aynu soo gurmanno, Ilaahay subxaanahu watacaala baa inagu naxariisanaya inagana. Iminka waxaa markhaati ka ahayn inay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ay lacagtan si daacadnimo ku jirto oo wanaagsan oo maamuus leh oo awsalasa ay u qaybiyeen. Si kastaba ha ahaatee, lacagtan saaka loo qaybiyey bukaan jiifka ku jira isbitaalka daryeel ee Buu-Hoodle ayaa gaadhaysa $3,000, waxaana soo ururiyey jaaliyadda ururka midnimo. Ha yeeshee, mas-uuliyiinta lacagtan loo soo wakiishay ee qaybinaya waxay sheegeen inay kala badan tahay deeqaha soo gaadhaya dadka ku jira isbitaalka iyo bukaan jiifka ku jira isbitaalka daryeel ee Buu-Hoodle. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buu-Hoodle.